Soomaaliland ma burburin karaan madax dhaqameedka siyaasada ku milmay ee ku soo badanaya. Duubabka gabay kaalintoodii ee doonaya inay go'aamiyaan mustaqbalka halis intee le'eg ayay leeyihiin. Maxaynu ku ogaan karnaa dhacdooyinka isdaba jooga ee ay horkacayeen madax dhaqameedku, kuwaasi uu geystay dhibaatooyin waaweyn gudaha Soomaaliland. Awood intee le'eg buu leeyahay garaadka ama suldaanka hageyiga Soomaaliland maanta jooga? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaaliland waxa gadgadoon ku haya iyo halis guul darro keeni karta madax dhaqameedka, kaasi oo ay qaarkiis si qaawan ugu dhex milmeen siyaasadda, iyaga oo go'aaminaya masiirka deegaamada iyo beelaha Soomaaliland. Taasina waxa ay sababtay inuu deegaan kasta gaarkiisa u raadiyo masab siyaasi oo mugweyn, iyadoo oo la noqday dowlado kale madax bannaan, hase yeeshee hoos yimaada dowladda Soomaaliland. Doorashadii 2017 qabsoontay madaxweyne Biixi uu ku guuleystay ayaa waxa ay reebtay xanaf siyaasadeed iyo qabyaalad xooggan, taasi oo kala fogeysay shacab, iyadoo ay dadka reer Soomaaliland u qaybsameen isbahaysiyo iska soo horjeeda markii ay kala guureysteen. Cadaawad iyo colaad isu qaaday oo ku kala fogaaday wixii ay wada lahaayeen. Xildheereyaasha siyaasadda faraqeeya iyo arrimaha mustaqbalka waddamada ayaa waxa ay ku sifeeyeen wax kasta oo Soomaaliland ka qalluucday in ay qayb ka yihiin madax dhaqameedku, maadaama oo ay go'aaminayaan masiiro ay danagaaray ku dhex jiraan oo aanay ugu danaynaynin deegaanka ay markaasi metelayaan ee doortay. Waxaana ugu horreysay dhacda ay madax dhaqameed hogaaminayaan oo ka dhacday Soomaaliland 2017 laga soo bilaabo jabhadii gashay buuraleyda Surud ee gobolka Sanaag, taasi oo ahayd sawirkii khaldanaaye ugu horreeyey ee intii xukuumadda madaxweyne Biixi talada haysay Soomaaliland dibadda uga baxa. Madax dhaqameedku waxa ay horkacayeen xiisadii laascaanood ka qaraxday sannadkii hore bilowgiisii, taasi oo ilaa iyo haatan taagan, duubabkuna ay hogaaminayaan. Waxa ku xigtay jabhadii geysatay khasaaraha lama ilaawaanka ee gashay buuraleyda gacan libaax. Tanina waa dhacdo kale oo ay madax dhaqameedku horseed u ahaayeen Soomaaliland gudaheeda. Dhacdada ugu dambeysa ee ay doorka iyo inay go'aamiyaan isku dayayaan ayaa ah muddada 7 sano ah. Doorashada food ay nagu soo haysa Noofeembar 13-keeda inay doortaan madaxweyne ay isku raacsan yihiin madax dhaqameedka iyo duubabka siyaasadda ku milmay, waxaana socda olole xooggan iyo isurursi ay ka dhex muuqato dangaari, taasi oo madax dhaqameedka qaarkiis ay calanka u sidaan. Tallaabooyinkan oo dhan inay qaadaan madax dhaqameedku ayaa waxa ay ka dambeysay markii madaxweyne Biixi uu go'aansaday inuu kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka, isaga oo marka uu xubno xukuumaddiisa ka tirsan magacaabayo halkii ay madaxdii hore la tashan jirtay. Madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaaliland uu aqoontooda iyo sidoo oo kale kartida ay leeyihiin ku soo xulo madaxweynaha haatan talada haya. Sida oo kale, xukuumadda madaxweyne Biixi waxa ay jartay mushahar ay iska qaadan jireen madax dhaqameedku, kaasi oo aan ku jirin miisaaniyadda dowladda aana ahayn waxay xaq u lahaayeen marka loo eego shaqada ay hayaan oo ah mid u gaar ah deegaamadooda, hase yeeshee aanay dowladdu lahayn. Intii madax dhaqameedka siyaasadda ku ciyeeshi jirtay ayaa intaasi kadib go'aansaday inay duufaano siyaasadeed oo isdaba jooga ku furaan xukuumadda haatan talada haysa ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waxaana aynu warbixinteennan ku xusnay dhacdooyin ka mid ah oo Soomaaliland gudaheeda ka dhacay. Haddaba suldaanka ama garaadka siyaasiga ahi ma go'aamin karaa masiirka deegaankiisa siyaasad ahaan, xisbi ma kula biiri karaa reerkiisa ama dowlad kaleba? Kuwani waa dhacdooyinka sida maalinlaha ah ay warbaahintu u tebiso Soomaaliland gudaheeda. Marka si qumaatiya loo eego duubka dhaqan sida sooyaalka dhaqanka Soomaalida ku xusan, waxaa loo doortaa ama loo caleema saaraa inuu ka shaqeeyo wanaagga reerka gudihiisa iyo deegaanka uu markaasi u yahay isimka dhaqan, oo haddii uu siyaasadda go'aaminayo lama doorteen madaxweyne iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Marka uu siyaasadda ku dhex jirana, sida xeerbeytigu uu dhigaayo, waa qof keliya oo ma huwana xasaanaddii dhaqanka. Tanina waxay daaha ka rogaysaa aragtida duubka dhaqan ee siyaasadda ku dhex milmay inuu keligiis uun yahay, hase yeeshee aanu xambaarsanayn xasaanaddii reerka.